حفلات داي كوخة لنجبينيين كوبي صدنا أردي ودغيتا ما عادك دراسات كإسلام كالبايان ايا لغو قبطي دقمدا قلدقب ايا قبل كمدب وريا هيقا عبدالله عبدكرين تكر ايا وركاسي نوغا صدري قلدقب حفلات لغو ماموسي كوبي صدنا أردي وبرطي شريعة السلام كوكاقة نجبسي ما عادك دراسات كإسلام كالبايان ايا لغو قبطي دقمدا قلدقب ايا قبل كمدب macadkan oo kamid ah macaahid ugu sareysa degmada ee lagu barto shariicada ayaa soo saaray sanad walba jiil ku tababaran shariicada nasuuban ee islaamka xafladan oo ahaydmiday si weyn uga soo qayb galay bulshada degmada iyo marti magaalada banaankeed uga yimid ka qaybgalka xafladan ayaa waxa goobjoog ahaa gudoomiyaha macaahida Soomaaliya oo dhan sheekh axmed abdusamad gudoomiyaha waxbarashada degmada gudoomiyaha caafimaadka degmada culimaawdiin waalidiin urada kala duwan ee ka dhisan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qayb tore xafladda ayaa ardaydu ay ku soo bandhigeen mowduucyo kamid ah waxyaalaha ay barteen iyo riwaayado ay ku wacyigelinayeen bulshada ugu horeen taariikhda iyo booska uga jira bulshada macadka Albayaan ayaa waxa ka hadlay maamulaha macadka Sheikh Ahmed Hassan Ciise macadka Albayaan waxa la aasaasay 2012kii ayaa la aasaasay waxa dafcadii ugu horeysay ka qalin jabisay 2015kii isla sanadkaas ayaa maxadka laga qoray oo laga diiwaangeliyay xafiiska raabidada macaahida shariicada ee Soomaaliya laakiin wuxuu la hawl bilaabay oo la qabsaday raabidada iyo nashaadaadkeeda haday noqoto dhanka ardada ee madalada ardada haday noqoto dhanka manhajka haday noqoto dhanka xiriirka iyo wada shaqaynta wuxuu la qabsaday 2017kii mahadka caaway dafcada qalin jabinaysay waa dafcadii shanaad waana dafcadii ugu badnayd waa 31 arday oo 28 ay gabadha tahay 3na ay rag tahay munaasabadda waa hambalyo iyo dhiirigelin iyo duco hambalyadaasi waxay ka dhaxaysaa oo kow qaadanaya ardaydii soo dadaalay oo daraasadaas soo dhameeyay marxalad aqooneedka heerka dugsiga sare ah iyo maamulkii iyo macallimiintii wax soo baray iyo waalidkii korintooda iyo taakulayntooda waxbarashaba la garab taagnaa dhammaan waxay u tahay hambalyo hadalkayga waxaan ku bilaabanayaa inaan u tahniyadeyno oo u hambalyeyno ardada koob iyo soddonka ah ee qalin bedelatay wiilasha iyo gabdhaha haniyaan lakum haniyaan lakum waxaan leeyahay hambalyo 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 ardayda qalin bedelanaysa ee 98% ah gabdho ila hambalyeya aad baan ugu hambalyeynaynaa aad baan ugu hambalyeynaynaa sabab marka u horeysa waxaan leeyahay ardada makruug alif makruug ardada qalin bedelatay ee diinta islaamka ah ee farxadaas leh aad baanu idinku hambalyeynaynaa guusha aad gaadheen ku guuleysta adduunyadu waa tacliim tilmaanku ma oon yarayn waxaa tiiriya aqoon taariikhguna waa fac weyn talooyin raaca ku jirto taageer weligaa murtida raggaa tagay oo hormaray tallaabada hore u dhigay tab iyo xeel bay heleen culuum bay diigsadeen muraadkoodii tigtigay kamay teegeena horgale ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Geldegob Cabdi Ciise Cilmi Warfaa waxaan u bogaadinayaa mahadnaq hambalyeynayaa ardayda tan qalin jabinaysa ee Albayaan runtii aad iyo aad baan isku hambalyeynayaa idinkii waalidiintiiniba oo maanta halkaad soo gaarsiiyay maamulkii iyo macallimiintii laftigoodii aqoontooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda iyagana idin geliyay iyagana runtii wax weeyaan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Cabdullaahi Cabdikariin Takar SBC degmada Geldegob.